وانا إلهي مهدي وانا نيجي وذاك وحي وانت سولوجس الدواداي waxaan filayaa hadii aynu istijaabinay Soomaaliland ahaan oo wadada ceerigaaba aynu isku tijaabinay waxaynu ogaanay way maanta wallaahi alxamdi noo dhamaatay inay wax qabsan karno iyadan cidina aan gacan inagu lahayn waxa tusaale inagu filan wadada ceerigaaba dheerarna waad aragteen oo wadooyinka ugu dhaadheer bay kamid tahay Soomaaliland waana wadada ay Soomaaliland iyadu isku tashato ay qabsatay taas waxay tusaysaa in wax badan la qabsan karo oo tijaabadii taas ugu horeysay ay tijaabaduna had iyo jeer way hawl badan tahay oo waxyaalaha aqdaada ah iyo baahiyaha oo dhan kuma xisaabsana marka iminka wax badan bay la qaban karaa oo ka hawl yartii ceerigaabo marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waxba ku magaalooyinka gudahooda wixii ana faa'iidana waxba hay farine caasimadana ka hadli maayo magaalooyinka gudahoodana uu ka hadli maayo leano aad iyo aad baa arinta lagu baraarugsan yahay waliba caasimada shaqo weyn baa laga qabtay walillahi alhamd waana ku mahadsan yihiin dadkii hawsha qabtay dawladda iyo shacabba ee iskaashaday iyo maayirka iyo golaha deegaanku hawl wanaagsan oo loogu mahad celin karo ayay ka qabteen caasimada Hargeysa gobolada kalena sidaas oo kale u bayina hawsha uga socotaa taas waa wax lagu baraarugsan yahay magaalooyinka gudahoodu wasaaradda dawladda dhexe waxa looga baahan yahay gobolada wadooyinka isku xidhaya inay wax ka qabtaan oo dalka isu soo gaarsiiyaan oo gobolada bariga oo aad moodo inay ka dambeeyaan gobolada galbeedka in qorshe laga yeesho qaran oo la isku soo gaarsiinayo dalka مثلا ceerigaabo wadadii burco waa la gaarsiiyay laakiin bariga ceerigaabo ma dhawa bari baa laga xigaa marka in la gacan geliyo wadadii ceerigaabo iyo baran isku xidhaysay waa daruuri marka dawladda waxaan u soo jeedinayaa war budgetka waxa ku dartaan iyo taageero u doontaaba wadooyinka bariga ha laga hawl galo wadada burco iyo Hargeysa isku xidha in badan baa la dhagax dhigay in badan baa hawsheeda la soo hadal qaaday in badan baa muddo loo sameeyay laakiin wixii Ilaahay xukumaana waa meel waxa adigu rabtaana waa meel waxaan ku qaadanaynaa xukunkii Ilaahay ee waqtigii fullahayd baan dhicin marka wadada burciye Hargeysa isku xidha baahideedu waa baahi taala in badanna waa lagu baraarugsanaa laakiin wali may qabsoomin wadadaana waxaan leeyahay iyadana culayska la saaro goboladan galbeedku iyaguna wadooyina waa ka socdaan baahidooduna ma yara marka waxaan soo jeedinayaa caam ahaan wadooyinka gobolada isku xidhaya dalka faa'iido u keenaya dalka is soo gaarsiinaya ee dhakaabayaasha dhaqaalaha sare u qaadaya kuwa culayska la saaro wassalaamu calaykum